at farmaji ige boy bo tas markiisas aan daaya xamaasada iga tan badisay muqtaa daawada yaal durdurmeedii ayaa nagala socotaan caawaya ila jooga ma garaneysa ar farmaji ige waaye fiidiyoga like sar saaxiibadaada garsi soo dhawow waa ku dhawaa 100% waa maasantay maadaama ay soo dhaweysay anakan sadada kulanta waan isoo dhaweynaa oo tuur horta hadal haystaaday een horta een Soomaali waxay ku maamaday ya waagar Soomaali waxay ku maamaday birta intay macnaha ay af leeda maya birta markay macnaha ay waxa ay marka birta markay ay kulashahay ay laalaabantay waayga laakiin mar haday macnaa uu qabowdo waayga siday macnaa ku laalaabantay saacas way adag tahay safiican een Soomaalina sidoo kale waa faanta umaleena een Soomaali waxaan u sheegi lahay een macnaa hadda aniga kulay muqaalkayga iyo intee macnaa ficilka aan maanta aan wado ya hadii maanta ay ila wada lahayn beel ay aaleed laakiin milaa milay waa aad laakiin uu gadmi aati aad farmaajo ii geeya ma ugu turo ar farmaajo ii geeya markaan dhaay ee dadka waxay u maleeynaan macnaha dheedheel iyo intee kaftan wax la dhaayo ma faantaad laakiin ulajeeda aan kulaay ulajeedada iyo intee qabrt macnaha ilaahay saacas ugu soo macnaha ugu soo ridi safiican ma faantay shaqo ku jirta xataa barkad aati aad hadda waa kala kacsan hadda waa kala kacsanahay maadaama aan kala kacsanahay wax iga maqamale 100% ma ka ana milan milay mi ana markii horna waa ku sheegay waayad ana yaa nuur raacayna dadku ku jirna mi waa faanta umaleena ani rag waa kii soo maray jab waa ka ani ina yaa nuur raacayn leega soo doonta moogiye ani yaa nuur raacayn horta ma dhahay koow waayad teeda kalanta Soomaalida waxaan u sheegayaa inay shaqeystaan teeda kale ama gaar gacan ha qaadaan ama qashin ha qaadaan waxaan jeclaalahay nakastaba inay shaqeystaan ragna waa kii shaqeysto waxaan arkayaa fanaanada xataa lagu soo buufiyay dar farmaajo ige dadka adduun weynaa dhan hadalkaada taageero kugu noqdo maxaa leedahay wallahi bilaahi waa ku faraxsanahay horta maadaama ay taageereen ana sida ay taageereen sida si ka badan macnaha aan u taageera ma fahantay waayga kulli ninkii ige oo dhaan macnaha ninkaas nin aniga taageerahay ka mid ah ma fahantay bulshada Soomaaliyeena waan jeclahay walaalahay haddana waxaan u sheegayaa sidaan macnaha uu ka iisoo dhaweeyeen ooyna ii jecelayn oona ii taageeran ayaa aanu u jeclahay aanu macnaha u taageeray waa gartay daanyeero anagoo kaftameeyna waxaa rabnaa wax yar inaan xasuustaada dib u celiso oo noogu tu baldahab adiga baldahab assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu akhyaarta sharafta leh kusoo dhawaada baldahab baldahab waa adeeg tiknoolojiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed adeeggan baldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolojiyadeed ee bulshadooda ku xiriiraan isla markaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xiriiraan baldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebook-ga WhatsApp-ka Instagram-ka iyo TikTok-ga oo la isku daray dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhamaystirnay aad u qurux badan yahay qaybo kale oo muhiim ah noo soo socdaan marka ha laga faa'iideysto waa adeegii ugu horeeyay oo af Soomaali ah baldahab adeeggan baldahab farmaji ige waayna bo taas markiisas aan dhaaya xamaasada iga tan badisay muqtaa markay een kulay waa u jeeday ala hadda oo baaji oo meeshan joogta taageeray kimitiin calanka ka hoos dhabaanana waa dhaadad aati aad waadin qaran inaata calanka waxaan macnaa calanka Soomaaliya hanoola tan ka wada waay hartay ma faantaade oo joogta maxaa leeda wallahi bilaa 100% waan salaamaya aye taada kalanta sida iyo nabadiino
waatay waa u jeedaan kala kiciya weyn master farmaajo igeeya oo maanta durdur meediyo hortaagan dad badan waxay dhahay ninka amuu tahriibi xarfaantii isla joogay jirtay joar waxay dhahay ninka waa naga weynaade amuu tahriibi maxaa leeda maya ani ma tahriibi waani jooga ani baladki leen jooga baladka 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 baladkee maraykanka anaaba diidi meel oo meel oo niman kale isku aroosahayn maxay ii wadi meeshaanan buujeeda hadin aadayn disbaan fares la soo jilaan oo yee madafakee maana shakula alaabaas la soo jili karaa maana horta aan inaan maraykanka tagoo leeso aroosaa warteede ka Soomaaliya ku dhimanay intana ku dhiman karaa calankaan ku dhiman karaa calankaan haye meel ugu ma socod meel ma ugu socod waa tahay waa u jeedaan farmaajo igeeya ee dhamaan taageerayaashaada caawa ku daawanayo dal ii dibada joogo hees xataa waa laga sameeyey ati ad digriyo markino adi ar farmaajo igeeya man you know see asuugad ma hadalaysa adey ku taalahay adduunka waa qabsatay waa kala kacday ati ad haye waa walay caawane waa u jeedaan asagoo shidan ninka suut xataa waa u yeela laakiin futushaari kala kacsan maa suut adin soo qaad macnaha maxaa dadku may ugu dirayaan caadi iska dhigno aa laga dareemin shaari sidana wada tala futushaari geeyla ku ekaana maa suut adin soo qaad ya badi la dhaba shaaftada ama ya garbeen la dhaba aleya kalsaan la ku fakto shacabka maxaa faray u diray wallahi shacabkayga wallahi waa salaama boqolkiiba boqol maadaama ay taageersan yihiin anna waa taageersanahay walaalay sida ay jecel yihiin anna si Samir Maxamed oo ah doktorka xarunta Fayo Clinic waxa uu ka dabeynaya dhammaan cudurada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyadda finanka wajiga ambaarta go'go'a timaha hareeraha wajiga waxa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wajiga finanka wajiga honqorta iyo dhammaan cuduradaasi maqaarka ayaa waxa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqdo ama gaar xarunta muqdisho ee ku taala isgooyska tabka Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba ka daweynaysa cudurada maqaarka iyadoo doktorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay sidoo kale gaalkacayo xarun ay ku leeyihiin aanu jeclahay haddana sidiiyo nabadiinu waa saaxiibkeen cato sharaf farmaajo igee kaamirman gado durduraa nagala socoteen muuqaalkan hala kala kiciyo dad badal gaarsay baba wa bilaa tawfiq marka kolay waa u jeedahay ala hadda oo baaji oo meeshan joogta taageeray kimitiin calanka ka hoos dhabaanana waa dhalad aati aad muwaadin qaran inaata calanka waxaan macnaa calanka Soomaaliya ha noola tan ka wada waay hartay ma fahantaadi ba joogta maxaa leeda wallahi bilaa boqolkiiba boqol waa ni salaamaya haye teeda kalenta sida iyo nabadiinu waa tahay waa u jeedaan kala kiciya weyn master farmaajo igeeya oo maanta durdur meediyo hortaagan dad badan waxay dhahay ninka amuu tahriibi xarfaantii isla joogay jirtay joar waxay dhahay ninka waa naga weynaade amuu tahriibi maxaa leeda maya ani ma tahriibi waani jooga ani baladki leen jooga baladka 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 baladkee maraykanka anaaba diidi meel oo meel oo niman kale isku aroosahayn maxay ii wadi meeshaanan buujeeda hadin aadayn disbaan fares la soo jilaan oo